بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه من الأقوال والأفعال. كلمة عاوة إن شاء الله تعالى سيدوري لو إعلاميي ويكون سابسنتهي التحذير من الفتن اللي استقدقوا فتنوينك وعقال لدونا فتنوين محلها ما فتنة محلها حق اللغة العربية حقيقية حق استعمالك الشرعية كدي بوحان قد قال لدونا فتن فتنوين كما فتنكو محي قيب سمان كدي سيد الشرعات وقد دكتي هي أسباب تالك قبت بادي كرو أو مهم كا تاوين كالقادة كرو أما لك قهر تاكي كرو أما مركي دعام با لسكو داوين كرو شرعات وشكتي فتنادو كلمة فتنة معاجمتا اللغة العربية مركا لغو النقضة معاني بدن بالله استعمالها وحليه الإمام الراغب الأصفهاني في كتاب كيسا غريب القرآن فتنادا أصل كيدا وحل إلى داويل إدخال الذهب النار ذهب كإن طبل دحق ليه لتظهر جودته من رداءته سي ذهبك متكي سواناك سنة تيض له وأقص عمه متكي صحون قيمة الله بمعنى ذهبك يا معادنت ضب الوشيلة ضبك سيوحو كالسارة متكي صفيعا يا متكي صحون عملية داسي معدن تلقلين يضبك بفتنة الليلة سلوك الأصحاب الإمام النووي عليه رحمة الله يسوي روح ليه هاي لقد أصل كذا مرك الله الله بتفتنة وحا ليلة هذا في كلام العرب الابتلاء والامتحان والاختبار امتحان الروح إلا تجربه إلا امتحانه إلا اختباره أي واحد إلى هذا فتنة. ابن حجر عليه رحمة الله سوى معناها قوة فقي الإمام النووي أي واحد وحاصل له استعمال مركي الدنباب إليها فيما أخرجت المحنة والاختبار إلى المكروه. في نظر مركي بعضه الشيء حن هذه النتيجة ذي النقط أي مركي الدنباب في نظر الله استعمال إليه. نتيجة حن أوكر على تي امتحانك. كذبنا وحى الله استعمالي الله مجعابي شيء كسته الله كهذا فتنة لدجيرة مركا أما شيء لك هذا أو حنو شرع عدو كهته وح كسته ضد كجارسية لدا هذا فتنة لدا هذا سيدا قال لي ماذا فتنة ولدا هذا وقرآن كواه استعمالي وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة دم بيجا الله استعمالي حلو استعمالي جبيدة يعني الشيء إن لجبه فتنة ليدا أما العذابه فذا حد والله استعماله فجور كي يدم بيدنا والله استعماله وكلمة مركة معاني فربضن أو معنى يوم فربضن الله استعماله حق استلاحها شريعة مركة كلها بالنوع فتنة ذا سيدو كله معاني كله قد سن بشريعة واستعمالش وحكم ذا فتنة الاختلاف والتنازع على الملك وغيره من المطالب الدنيوية إن
laysku qabsado oo laysku khilaafo kursi iyo jago milki iyo boqortooyo iyo wixii la mid ah oo adduunyada danaheeda aadamuhu u raadiya ah waxa laysku khilaafsan yahay oo laysku haysto oo dadku ay ku muransan yihiin hadday adduunyo noqoto lagu kala jabo fitna wey kursi iyo jago haddii laysku laayo fitna wey xoolo haddii laysku laayo fitna wey wixii adduunyo mataalibta adduunyada ka mid ah oo dadku isku laayaan ama ku kala tagaan waa fitno sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi الإمام ابن حجر عليه رحمة الله والمراد بالفتنة ما ينشأ عن الاختلاف في طلب الملك حيث لا يعلم المحق من المبطل فتنة وحل إلى هذا ووحا كرشة خلافك لسكو خلافه كرسي يتشغر رادين تيد أيضا مركا أي كردلا نيسو إن لك لقرام وايو داد كان كراست يتشغو ينك اسكو هايستي إسلين ياي كي قر له كيس قردران أي حالات اسكو قصنتو فتنة ليدا هذا مر سيداس دراد دي دنك أمر كي نفير إنو وحا إنا هايستا إنو قد عاي وفتنو كراس يتشاقو قبيالت يرير دي قامو يسروك تي مقاعية دولة ديد قادة تي كل سلك وحيكو هايستا وخلاف شغو هي كراس هي ملكي مركي دمنا سلكي سوب الله مركوا فتنة الشرع عدو أي شيكتي نوع كم دوا نوع كلا الله استعمال فتنة وحويان الاختلاف على أصول الدين وكلياته أو أحكامه التي لا تقبل الاختلاف وكانت محل إجماع عند السلف diinteena qodobadeeda waa weyn ee saldhigga u ah iyo kulliyaadkeeda iyo axkaamteeda asaasiga ah ee xilligii nebiga iyo saxaabada aan laysku khilaafin laysku waafaqsanaa in khilaaf la geliyana waa fitno meesha waxaynu kala qaadaynaa masaa'isha diiniga ah waxaa jiray kuwo xilligii saxaabadaba khilaaf ka taagnaa kuwa noocaas oo kale in lagu kala aragti bedelnaado fitna ma ah waana u tegi doonaa laakiin fitna waxay noqotaa markii asalada waaweyn iyo kulliyaadka diinta iyo axkaamtii saxaabadu ayna isku khilaafeen ummadda qaybteedii hore ay isku waafaqsanaayeen khilaafka halkaa galana fitno waaye waana kay u aqoon jireen salafku ridwaanullaahi calayhim cidda ku khilaafsan waxay dhihi jireen asxaabul ahwaa وددها والرعة ودد محوة هاي بيدع الرعة ساسوي معنا مركا هل كاوحي قلنا والينا وحا أقوحن خلافك هل كا قلي خلافك خوارجته ووحي قرآنك إيا السنة دي قيحيان وصحابتنا إسكو خلاف سنين بي أمده كو قرب مرين مركا سيد ديكي أمده بنايستين وي مسلمين تي قالي سيه وحاكم إذا فتنة دي جهمية ده سائل واوين وقرآن كي السنة التباحين قول اسكو خلافين بخلاف قلية وركاس امد كو كلا اتشبية وحكم اذا سيدو كلا خلاف كي مرجئة معتزلة فراق دا النبي قو كدقي سلوات ربي وسلام عليه خلاف كوضو اساقنا فتنو اها محايا لو وحو السلكة كو هاي الرمو واوين الدين تأسو شايدو إلا اسكو خلافة بأيسان هاي هل كا هدو قلو لأنه حاكرنا لي مركها isgaalaysiin baa ka dhalanaysa waxaa ka dhalanaysa in dhiiggii la banaysto waxaa ka dhalanaysa inay muslimiintii kala jabaan waxaa ka dhalanaysa intaasoo aafo iyo fitan baa ka dhalanaya markaana waxaa la yidhaahdaa fitnada nooc ka mid ah marka la fitnada waxaa loo isticmaalaa albagyu fima yasuqu fihi alkhilaafu alfiqhi bayn alculamaa wixii saxaabada iyo salafkii iyo culimadu masaa'ishii diiniga ahayd ee fiqhiga ahayd ee ay ku kala aragti bedelayeen iyagoo ku kala aragti bedelana walaalo ay ku ahaayeen
masaa'isha noocaas oo kale in la geliyo gardarro la geliyo oo xadgudub la geliyo oo ruuxa kugu khilaafsan lagugu xadgudbo oo aad tidhaahdo haddaan aniga lay waafaqin bidcaa lagu dhacay oo diintii waa laga baxay oo asxaabu lahwaa weeye ruux dadka igu khilaafsan masaa'isha noocaas oo kale ayadana waa nooc fitnada ka mid a oo ruuxaasi fitnu wada lanna allah tabaaraka watacaala masaa'il waxaa jirta qur'aanka iyo sunnadu ama dilaaladooda daahir ah oon ku caddayn oo waxay ixtimaali kartaa in laysku khilaafo aadamihii intii kitaabka ilaahay sunnada fiirinaysana ilaahay caqligoodana ma simin cilmigoodana ma simin wabitaali masaa'il fara badan waa lagu kala aragti bedelaaday fahamkii nusuusta lagu kala tegey nusuustiiba qaar ka mida aan gaadhin qaar baa nusuusta qaarkoodoo axaadiistii daciif la noqotay fuqahadii iyo culimmadii baa ku kala aragti bedelay hadday culimmadii sunnada ay ku kala aragti bedelan yihiin adiga inaad ka dhigto sidii masale laysku waafaqsan yahoo kale cidda kugu khilaafsanna aad ku xadgudubto waa fitno waana inta badan qur-aanka kariimka ah asbaabta khilaafka keena markuu ka hadlayo wuxuu u tiriyaa baqyi buu u tiriyaa baqyan baynahum baqyan baynahum marabad ba arkaysa ikhtilaafka qur-aanku wuxuu salka u saaraa baqyiga maxaa yeelay in badanoo isaga ka mid a gardaradaasu ku yimaada masaladan saasay ahaan jirtay adiga birna kuma goyn kartid mana soo afjari kartid sidaana way ahaan doontaa wixii adiga kula xoog badan oo daliilkiisu kula xoog badnaado qaado laakiin dadka ku khilaafsan ha ku xadgudbin ninka yidhi muxuu ahaayey mithaal ahaan dumarka taabashadoodu weysada ma jabisaa mise ma jabiso asxaabu rasuulillahi baa isku khilaafsanaa haddaad tidhaahda ninka igu khilaafsani waa daalim waa mubtadic waad kharriban tahay fitnaad wadaa hilibka geelu weysada ma jabiyaa mise ma jabiyo mise la khilaafiya haddaad tidhaahda ilaaba ilaaba waa in dhinac loo jaro oo layskuma khilaafi karo fitnaad wadaa masaa'isha ijtixaadiga culimmadeenu ku kala aragtay badalan yihiin saasay ahay lanna asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam oo allahna amray inaynu raacno dariiqoodii ayagoo saa isugu khilaafsan bay walaalo ahaayeen maxabada iyo kalgacaylka iyo midnimada ummadda wax ma yeesho masaa'ishaasoo lagu kala duwanaado laakiin wuxuu waxay ka gashaa furqadu iyo dhibku iyo fitnadu waxay ka gashaa markaad tidhaahdo tayda ha la raaco haddii la raaci waayena aada dagaalanto ummadda tabdiiciso aada diinta ka saarto aada dhammaysato aada bannaysato cirdigooda iyo sharafkooda calashaani masaa'ishaasi kugu khilaafsan yihiin markaana fitnay noqotaa oo fitna yaa ka dhalata oo waxay u dhowdahay tii hore oo kale u dhowdahay ayib fitnada qaababkaasaa loo isticmaalaa qaababkaas siyaabahaasoo dhan way ku timaadaa fitnadu waxay u qaybsantaa laba qaybood fitna khaas ah iyo mid caam waxay ku timid xadiidka bukhaari iyo muslim ay soo saareen min xadiidi xudayfa wuxuu leeyahay xudayfatu bn alyamaan radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay kunnaa cinda cumar cumar baanu ag joognay buuhi cumar ibnu khaaab radia allahu tacaala canhu markaasaa wuxuu yidhi cumar ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illahi sal alay slam fi lfitnati kama qaal nebi maxamed xadiiskii uu fitnada ka sheegay yaa xifdisan yaa haya xadiidkaas markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddaan xudayfa ahay anaa haya xadiiskii fitnada ku saabsanaa anaa haya cumar markaasu wuxuu igu yidhi innaka la jari wa kayfa qaala wariyo nin indha adag baa tahay waa dhiiran tahay bal see buu nebigu yidhi waran cumar wuxuu saa u leeyahay sidiisaba muusan jeclaan jirin in aada loogu dhiirado in nebiga axaadiis laga wariyo sababta wuxuu ka baqi jiray inay dadku khalad galaan oo axaadiista nebiga ku khaldamaan marka wuxuu yidhi waa dhiiran tahaye bal see buu sheeg maxaad ka maqashay nebiga sal alay wasalam markaasaa wuxuu yidhi xudayfa rasuulkaan maqlay buu yihi sal alay wasalam oo dhahaya fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha asiyaamu wasalaatu wasadaqatu waalamru bilmacruuf waannahyu cani lmunkar ninka fitnada uu ku fitnoobo reerkiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa
iyo caruurtiisa iyo dariskiis fitnada halkaa ka timaada waxaa dhaafto lagu tirayo ilaahay ku astura salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, sadaqada aad baxsanayso, khayrka aad dadka farayso, xumaanta aad dadka ka reebayso. arrimahaasaa ilaahay kaaga asturaa wixii ka dhashay fitnada aad ku fitnowdo, ama reerkaaga, ama caruurtaada, ama dariskaaga, ama xoolahaaga. fitnadaasi saasaa ilaahay addoommada ugu dhaafayo kaga asturaa. sidaas xudayfa markuu u jawaabay oo yidhi saasaa nebiga ka maqlay, ayaa cumar wuxuu yidhi laysa haada urid, buu taa ma aha midaan rabo. fitnadan khaaska ah ee ninka iyo reerkiisa, ninka caruurtiisa xaggeeda kaga imaanaysa, uu ku fidnoobayo, xoolihiisa ku fidnoobayo, taa ma aha midaan ka hadlay, taana ma aha midaan ku weydiiyey, ee waa mid kale, buu tee waaye midaad rabto cumarow, inamaa uriidu allatii tamuuji ka mawji albaxri, midaan doonayo waxa weeye nebiga waxaad ka maqashay inaad iiga sheegto waa fitnada sida hirka badda oo kale u socota, fitnada hiraysa sida badda oo kale hirkeeda, waa fitnada, fitanka culus waaye. fitnooyinka culculus ee aan khaaska ahayn ee caamka ah ee ummadda wada taabanaya amnigeeda, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, kala dambaynteeda, jiritaankeeda, fitanka waaweyn weeye waxaan ku weydiinaya maabuur midan khaaska. markaasaa wuxuu yidhi maa laka walaha yaa amiir almu'miniin, xudayfa dhahay oo mu'miniinta amiirkoodiio maxaa adiga iyada idinkala galay, maxaa kaa galay taa iyada, taa weyn maxaa kaa galay, ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqan, adiga iyo iyada waxaa idiin dhexeeya irid xidhan, kumaba khusaysaba, irid baa adiga iyada idiin dhex, fitnada weyn ee dhici doonta iyo adiga irid baa idinkala tooday teedayso, iridaasina way xidhan tahay buu. cumar markaasaa wuxuu yidhi afa yuksaru albaabu am yuftax, iriddaa aniga fitnada weyn noo dhexaysa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa? kolley fitna way imaan soo maa, laakiin iriddaa aniga iga celinaysa ma jabi doontaayo iridda dhan miyaa la jebin mise iyadoo iriddii iyo albaabkii fayow yahay baa la furi? labada kee dhici. xudayfa markaasaa wuxuu yidhi laa bal yuksar, maya la furi maayo, albaabka fayow e waa la jebin. ayib cumar markaasaa wuxuu yidhi dalika axra anlaa yuqlaqa abadaa, taasaa marka u dhowdo xaqiiqo ku tahay iriddaasi marba haddii la jebiyo dib dambena loo xidhayn. cumar wuu fahmayay buu waxaan ka hadlahay waa sax, laanna waxa weye cumar dilkiisii markii la dilay cismaan baa xilka loo dhiibay, cismaan waxoogaa markuu hayay fitankii baa bilowday. fitankii hadday bilowdeenna sida nebigu sheegay sal alay wasalam ilaa qiyaamadu ka kacayso fitankaasi xidhmi maayaan. fitnada ummadda ku wajahan fitanka waaweyn afaadka dhacaya ma xidhmayaan ilaa qiyaami saax, bal sidaa nebigu inoo sheegay sal alay wasalam maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii dari doontaa. maa min yowmin ila waladii bacdahu sharun minhu qaalahu nabiyukum sal alay wasalam, ma jirto maalin zaman ma jiro, maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan, maalinba maalin ka dambaysa, zaman zaman ka dambeeya, waqtiba waqti ka sii dambeeya waa ka shar badan, waana ka fitna badan. halkaa waxaynu ka fahanay xadiidka cumar radia allahu tacaala canhu ardaa in ay fitanka culculus ee ummadda ku dhacaya ee nabadgelyadeeda taarged garaynaya, jiritaankeeda baabi'inaya, cadowga qabsanaya, burburka ku dhacaya, halista diinteeda gaadhaysa, caafimaadkeeda, fitanka waaweyne laga hadlayo waa kuwa caamka ee dadka wada gaadhaya, kuwaasi waa qayb. qaybta labaadna waa qaybta hore, fitnada khaaska ah oo ninka iyo reerkiisa caruurtiisa ku fidnoobaya xoolihiisa, taasi waa mid khaas. labadaasaa marka loo qaybiya, haddaynu saa u fahanay, su-aasha inoo muhimkaa waxay tahay zamankan hadda aan joogno ficlan waa zaman fitno, waa zaman weliba fitan aada u adag, dabaylo culus ay dhacayaan.
diin adduunyo muslimiintii gaaladii wax xoogaysatay muslimkii oo daciifay waa fitno. Diintii oo barashadeedii yaraatay dadkii adduunyo qaar raaceen waa fitno. Dhiiggan daadanaya muslimiinta dhexdooda bilaashka waa fitno. Khilaafkan muslimiinta dhexda yaalla waa fitno. Diintii oo usuusheedii qaar badani ka leexdeen oo bidac badan soo kordheen waa fitno. intii ahlu sunnada ahayd oo isku mashquulsan dhexdooda waa fitno. Fitankan faraha badan ee dhacaya ee na haystaay kayfa almakhraj ayna almakhraj seen kaga baxnaa ya nabigeenu sallallahu alayhi wasallam waxaan ilaa qur-aanka iyo sunnada nabigu sallallahu alayhi wasallam markay inoo sheegeen dhibaatada dhici doontay hadda ina haysataa inta laynoo sheegay laynooma aamusine ilaahay baa mahad ku leh tabaaraka wa tacaala waxaa laynoo daba dhigay daawadii waxaa laynoo sheegay xalkii jidkan kaga bixi lahayn kaga badbaadi lahayn ayaa laynoo dhigay laynoo sheegay taasaa marka muhima inaynu caawa xoogaa isdultaagno fitan waaba ina haystaan meel walba laakiin أن لنا الخروج منها سين وقبحنا قد بدور أن تلمامي دونا قد بك كوباد دبك هذا مسلمين تهيستاي يا آفات كن يفتن كن أي كقبحي كراني وحوي لزوم الكتاب والسنة على فهم السلف في هذه الأمة إن كتابك إلهي هي السنة النبي صلى الله عليه وسلم لقب صدق ولا لازمه فهم كي صحابة هي سيدة يقول رقمين من الوقات انت سي وقضبك عن ليه كرنا وأساسك هي قاعدة انت كولورنا هو سيمانيا لأن أمدني مركز طوي إلهي كتاب كي سي السنة دي النبي قد ودهي فتن كيدوا يرانيا مركز طوي كفقاتنا فتن كفر ميا بضني لأن قرآنك وعصمة قرآنك وعصمة وحس حد وحينداب ومد أي كتير تواهي حينداب كاسي وحكا إلى لنا يا فتنك كا إلى لنا يا تفرق يا كبربرك كا إلى لنا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم جد لمره نلشع بني آدمك cid la maro midka ugu toosan ee ugu fiican buu qur-aanka dadka ku aanuulinaya waa jidka marka fitanka lagaga badbaadaya waa nabigeennuna waa ka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiiran ciddii noolaato idinka idinka mida wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan oo ummaddii muslimka dhex yaalla in layskala tegay layskhilaafay ayuu arki doonaa goobjoog buu u noqonayaa ninkii nafta ku sinto نبي يقول صلى الله عليه وسلم حلكم حوية يا رسولك إلهي ما المخرج خلاف كان يا بربر كان يسير الله قبحة فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد أنا قد طريقي قبصة ابو النبي صلى الله عليه وسلم ما دحدي مسلمين تي هجان كودي يقدم بيا أبو بكر يا عمر يا عثمان يا أي مدى يقع طريقه دي قبصة وحي ka dambeeya oo aniga iga dambeeya oo dib laga keeno oo diin la idinka dhigo kaa iska jira buu nabi sallallahu alayhi wasallam rasuulku wuxuu tilmaamayaa burburka muslimiinta iyo fitanka ugu khatarsan ee khilaafka keenayay waa dariiqii sunnadii nabigoo laga leexdo oo rag ay jeebkooda ijtihaadaad intay kala yimaadaan waxa iyagu diin moodeen أي أمة مركز شبهات كفران وأنا ماشي أفادك باللابتي لأن وحويا أمة النبي قيضة وضع الصعوتاء وكتابك أي سنة هيسة النبي قيضة صلى الله عليه وسلم أي وحا كفر مي نمك لديه شري خوارج هو الرعب يا هاي بدعية محدثات بيلي مادين شيعة كفرنتي هوية محدثات بيلي مادين ديجي خلفاء بن عثمان بن دلين يريد فتنة أبا مسلمين تكون فرنتي كوي كدم بيين الشيء كأم بيمرين ساس تردد داود ومحيط هاي
فعليكم بسنتي طريقيك قبصدا طريقيك اللازمة إلى النبي كيد هذا صلوات ربي وسلامه عليه عضوا عليها بالنواجذ جوسها الدنبك قنينة شيء مركة جوس كدنبك قرينيس وامذا تقول تلك شدة من سن كاسو دهن لأن مركة فورشة كوقبت يا مجرد أفكار أتكلا قادم وكار نعيا لكن هذا جوس كوجود دنبك سجليس ودسكو قبت إنه كاسو فكذا وما بند marka nabigu wuxuu leeyahay dariiqaygi sunnadeedi dhalkaan idin ka tagay ka ku dhaga khilaaf kan iyo burbur kan iyo waxan waad ka baxaysan taas waa qodobka koobaad sagaar asaas maaliki muslimiintu ay ka fogaadeen quraanka iyo sunnada nabiga sallallahu alayhi wasallam bay fitan kufrmeen haday tahay aqidooyin iyo shubahaad khaldan haday tahay shahawaat iyo balaayid intaad muxuu ahay adduunyada raaca kulli waxay ku furan haday tahay khilaaf haday tahay burbur haday tahay gaala lagu salido كل واحد كفر من مركي كفوا قادين إلهي كتاب كيسة تبارك وتعالى يا سنة النبي صلى الله عليه وسلم ساس درادت سؤالي دواتة تدا هذا جد هبين لقلو مي مالي بالله نقضى وإن أنصار نقضى وأن كسر نقضى دريقي كتابك يا سنة النبي صلى الله عليه وسلم وداودا داوين كورن أساس كوا قضبك الله بعد أما داودا الله بعد وحويا لزوم العلم والعلماء الربانيين إني أمضى كروح القاضة أي لازمته علمك برشو قرآن كلا برتو معنيس سنة النبي كلا برتو روح أقوين يشو جهلك كبحو حديقو أي نقوم ويدو إن علماء ربي كحران أي أقوان إي الله كعبس اللقو يقانو كوا إنو كحرمو لبمت إن أدو حبرتوض أقول لي هذا هو واجب عدو والبلا قربو حدى إيمان ويدو وشيطان كله هرو وإن أدعد أقول له الدين تقرانيسا وكل رقميسو إلهي دعي كحران والدين تكرر شيئيسا إن أدو كحران توي مركز حدى لبدا منا ويدو أقول تينا مليهن عدي أقول تلاهيدنا كمحرنيد إن أتفيدنا كل حيث شك ملا الله تبارك وتعالى قرآنك الكريم كأنه شيء عليه ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا هذا الرسول كأعلن لها إيه ضدك تلضو ضحينا أعلن لها إيه علماء يوم ردوا way ogaan lahaayeen waxan ay la soo baxayaan ayagu ay soo miiranayaan ilaahay fadligiisu haduu san jiri lahayn dushiina uu idinku fadilay iyo naxariistuu saadeen jiri lahayn shayaadiinta raaci lahaydeen shaytaanka raaci lahaydeen in yaro idinka idin kamid mooy shaytaanka in la raaco maxaa lagaga badbaadaa walaw radduhu ila rasuuli wa ila ulul amri minhu in arrimaha loo celiyo rasuulka wa hadiistiisa hadawaa dhintay nabiga sallallahu alayhi wasallam كدبنا لو علي أولي الأمر أولي الأمر يهين علماء كوكا ذاتك دين تن أقوان تولي دين تن دين تن أقوان تولي راسخين تأه إن لو علي والروح يجب كحرم واتقران كرتانو أسباب تأقوم مهم سنة فتن ككينا وحا أساسو الجهل أقوان درد يا أساسو روحي وحان دين هين بو دين موضي شبهات با كفر ميا دين تيبو قلو عصانيا نصوص تيبو سيئو فهميا خلاص قلبي كيسا مركا وحاقاليا مبادي آن دين أهين إساقونا مركا او دين موضي وقلو عانيا مركا حالتنا سوكالتا مركا جهلي باكيان جهلي اما هن نقضى نوع عيسى بسيط كا اما هن نقضى نوع عيسى مركب كا وكان نبي قانو تلماما صلى الله عليه وسلم ارنتا ايضا حديث كا بخاري مسلم ايسا وصارين من حديثي أبي موسى يا عبد الله بن مسعود الله بدو ورينيا وحي النبي صلى الله عليه وسلم إن بين يدي الساعة لا أياما قيامة وحا كسه الرية مالمه ينزل فيها الجهل ويرفع فيها العلم ويكثر فيها الهرج والهرج القتل بنبي صلى الله عليه وسلم مالمها قيامة وحي كسه الرية جهل بادقي دونا أقونتي دينتا يران دونت قادي دونا
yaa dadka siday u badan yihiin aqoon daray noqon doonaan markii cilmigana la qaado jahliguna dego maxaa ka dhalanaya waxaa ka dhalanaya wa yakthuru fiha alharju waxaa marka ka dhalanaya qas iyo in la islaayo iyo in dhiiggu la fududaysto iyo in ummaddu isku baaba'do iyo in la isku fitnoobo sababtu maxay tahay cilmigii baa tegay jahlina waa degay jahligu wuxuu ka mid yahay marka asbaabta ra'iisiga ugu muhiimsan ee keena fitanka keena saas daradeed wiilashii dhallinyarada ahaa ee khawaarijta ahaa ee saxaabada dhiiggooda banaystay ummadda nebi maxamedna kala jabiyey dhibaatadoodu ma ahay niyad xumo ma ahayn way niyad wanaagsanaaye laakiin dhibaatadoodu jahli bay ahayd laakiin nebigu uri sal alay wasalam yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum qur-aanka way akhrinayaan laakiin dhuunta uma dhaafayo ma yaqaanaa wey macnaha ma ay fahansanaa ma fahansanaa fahan la-aanta iyo fiqi xumada waa midka gaadhsiiyey saxaabadii ardadii nebi maxamed inay ku janno tagaan se iyagu isleeyihiin marka wax weeyaan jahligu asbaabta wuxuu ka mid yahay ugu muhiimsan keena fitnada keena haddii jahligu keeno badbaadadiisa waxaa ka mid ah aqoonta marka inuu ruux aqoon leeyahay cilmi leeyahay wax garanayo ama dad kale wax garanaya uu ku xidhan yahay sababta waxa weeye culimmada rabbaaniyiinta ee diinta aqoonta u leh fitnadu markay soo socotay fahmi karaan baynamaa dadka intooda kale waxay fitnada fahmaan markay ku habsato ayagu laakiin ififaalaheedu markuu soo muuqdo oy ufuqa ka soo muuqatay garan karaan waxay ku garan karaan ma aha qeybka may oga wax soo socda may oga laakiin waxay ku garan karaan waxa jooga iyo qaabkay wax u socdaan bay ku fahmi karaan waxa soo socda iyo natiijada ka dhalan doonta waxani qur-aanka kariimka macnahaasi rabbi tabaaraka wa tacaala buu inoo sheegay u fiirsada qisadii ninkii la dhihi jiray qaaruun ninkii maaliyahanka ahaaye dhaqaalaha lahaaye nebi muuse sallallahu calayhi waali wasalam qowmkiisa ka tirsanaa nin hantila buu ahaa ilaahay hantidiisa ku tilmaamay khasnadaha iyo bakhaarada ay hantidu ku jirto furayaashooda marka la qaadayo rag kooxay u baahan tahay hal nin keliya ma qaadi karo waa furayaasha ninkii hantidaa lahaa ayaa lagu fitnoobay qur-aanku wuxuu inoo sheegay fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi qaaruun intuu isa soo qurxiyey ayuu isagoo quruxdiisii saaran tahay buu dadkiisi ku soo baxay markii uu soo baxay yaa lagu fitnoobay marka qaala aladiina yuriiduuna alxayaata adunyaa yaa layta lanaa mila maa uutiya qaaruun innahu laduu xadin cadiim mujtamacii kuwii qalbiga ka jirnaayo adduunyadu ka buuxday oo adduunya doonka ahaa markay arkeen ubahada iyo ziinada iyo quruxda iyo isqaadqaadka markay arkeen qaaruun way yaabeen markaasaa waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa mila maa uutiya qaaruun shalaytadanadee war waxaan qaaruun la siiyey oo kale maana la siiyo yaa adduunyadan iyo quruxdan iyo dhalalaalkan iyo waxan war waxan maa waxna laga siiyo annagana nala siiyo innahu laduu xadin cadiim alla dheef weyn baa kan la siiyey yaa dheef weyn saasay dheh markay dadkii adduunyada rabay ku fitnoobeen oy u bogeen oy u hanqaltaagayaan oy leeyihiin alla yaa si wixiisoo kale na siiya oo fiirsada dadka culimmadiihi way garanayaan isqaadqaadkan qaaruun wuxuu ku dambayn doona intayna weli dhicin iyo iyagu ka sii hadlaya waqaala aladiina uutu lcilma waylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana bihi wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun war halaag idinku dhac war hooga yaa war yaadha waa dadkii cilmiga la siiyey aqoonta lahaa markay arkeen ninkan iyo xaalkiisa sidii qoloodii hore u fikireen si kadisan bay u fikireen waxay yidhaahdeen waylakum war hoogiine thawaabu llahi ilaahay thawaabkiisa yaa khayrun ka khayr badan yaa khayr badanoo liman aamana wacamila saalixan dadka ilaahay rumeeyey camalka wanaagsanna samaynayo cibaadaysanayo dadaalaya ilaahay agtiisa thawaabka u yaallaa ka weynoo ka qiimo badan waxoogaagan qaaruun aad ku aragtaan walaa yulaqaaha ila asaabiruun waxaa ilaahay agtiisa yaallana waxa uun lala kulmiyaa oo la siiyaa kuwa sabra
يا ورك تشوع ورني كنا كوفي دنوبينا وروي عيسو ودلنتي يا ودلنتي ودلنت دمن قال وحص عنا يا ما ويكال حوجا يدون للتشوعين بقى فخصفنا به وبداره الأرض نجي سو سوق قاده أقول لك كوركيس وجوح الرجونه وقروح ده أصهرنا هل مر بقول لك اللي لقوا يسقي الدار تسيب فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله قال له هدوه لقوا أقول لك اللي لقوا وحوه اللي مهري استقونا وحبي سما قبنا ولا وذا أركي زما نكي شل قلنا تري وريا استقوا كلا نقدر قلنا إذا ده ورميا يا استقوا الله أركي أقول لك اللي لقوا مركي دولك للاقوي وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس شلي كوي بوسكي سوك هل التمنين يولها الله يا إسوحي سوك هل النصية وحيد نقضين كوار نحيا ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر والله يا بي إلين الله الرزق عدو دونه وواسعيا عدو دونه وكعيريا إلي الرزق بحنتي سو شعيل ما إلي الرزق بحنتي سو دور الشمع إلا رزقني وابا امتحانا عدو دونو إلهي السيا واللياب مركزا وحيد هذين لولا أمن الله علينا لخسف بنا هدوسا إلهي نقوق الله ديسان لهين أنا نقول كان للقوين له ويكأنه واللياب لا يفلح الكافرون إلا قال ما بالليبان تبع وايا واحد صدار نهية وكوي شلي لها اللو قارون وكليا نقدق أركتك قابا يا دلدلال كيف كوكت سومين لكن ما كي دلدلال كوكت سومة هيان علماء دي محيدة يا علماء دو ما كدو وناي السلام سوى كدو كما دو وناي كدو وناي لأنه وحي قرانيين ننكن يوحي سمحو قدام بين دون ساستر هذه الدعاية دو حلقة قاتها ضدك علماء دي دين تا إلهي قاناي وحن يالا نتيجة دا كردلان كرتوي قران كران أيغو عسكان يا إلهي تبارك وتعالى السنن كيس كونيك معنى هذا وحوى مركا أما نقو عالم أما نقو مدوح برانية أما نقو مدوح يقانا مدكو حرم لكن ها نقونين إنا دسكها قبستو أما مدان وحبا أقولن أوكوه قاميو وكان مرر بضان تلماني أما الروح إن دلهو إن دها كسعود إن ديهي سكسعود النقو أما الروح إن دلها إنو مد إن دلهو حركها يؤش أوديب تنقو لكن ها نقونين إن دول إسكه جب سنة إن دول مد إن دلها وحود يبتين هالنقل إن دول إن دول وش وود يبتين هالنقل جاهل جاهل دبقة له هالنقل جاهل إسكه جب سنة يوم ولاش إسكه شيرة ينا هالنقل أما أقون تهدي لا أما هذا الأقون تهدي له إن عد أقون لك وحرام لا ولا هذا ويدو إن أتفتنا بس أشككم أشل قلبك حجاي وعي حلقة فتن كرعان فتن كحيلها اللي جبت بدوحة كم ده التريث والتثبت إن الله بصدق إن ألا دكتين إن لكات صدق يا كات سيوني يا قالين بالاسستا وقالي كات سو هدكتين كفير سو دكنان شو يا تلاوة القادس ميش هدك يساعد كفير سو عقلك عقل إن بدن النقو فكر يا عاطفة يا حماسك حلي هذا فتن كتاجية والوها لك سماء مربضا ميزان دنك كفيري دنك كفيري رك رك أردك تشوج صوت وحوي سيد النبي قال نتلمام صلوات ربي وسلام عليه حديث أبو موسى الأشعري نبي قل إن بين يدي ساعة الهرج قيامة وحا كسه الرية دل إسلين يا إسليني نبي قل ما هو قتل الكفار ما الله انت قال الله انسان ما ده قال ادينك يا قال ادين دحي ما وحن كان الله معي ولكن قتل الامه بعضها بعضا يا امدني اني اسليسو قارب قار كده كلا ديلو صومالي صومالي ديلي عرب عرب ديلي عجم عجم ديلي مسلم مسلم ديلي ليكي صبرني سنه حري زعني دولكي سقب سنه ولكن قتل الامه بعضها بعضا ومضوا لحظة إن إسلايسان قال الله يا ابن النبي صلى الله عليه وسلم حتى إن الرجل يلقاه أخوه فيقتله إلى هير أي قادر ننك ولا الكيئن لكل مكهر يمدأ الدلو فرمع ذو الشيء يا لا يعرف القاتل فيما قتل
ولا المقتول فيما قتل كان لدلينا مقرن يوح لو دلي يا كان وح دلينا مقرن السبب ودلي وأن ليك دادنا يبربر يا يخربه مركز النبي صلى الله عليه وسلم وحيري ينتزع عقول أهل ذلك الزمان ذاتك حلقة شوقة عقلي وحي لديه شري يقراد يقراشة وقالك السيبي ويخلف له هباء من الناس عقلي جيها دي السيبة مع زوهري ذات سيدة بسطة أوكالة بورك مارد سيدة بورك أوكالة بدهي بورك ماركو كعصمات فضيت كيس ذات سيدة سوكالة باللي دوكالة طبك إستقردعي قبيالة لغو الدوفصا لسك استعمالي قالكو استعمالي منافق استعمالي علماني قد دفك كشبي ضل كود اللقو بربورين أن ده هيني بورسوا حشرة ورمع عز عسل محاقل ده يا بص أن أنت لقبت أن الله صير يا سواه رئيس برسول صلى الله عليه وسلم بص أنت لقبت الله صير يا عقلي جي هوا إلا من هذا كم ميزان كيس يحليش كيس هو عقلي عقلي أمرك هدو الروح وياه والروح عسي يعني واحد ويقلب ملك ورعيه واحد يا مرك عقلي قال السيبيه نبي محمد صلى الله عليه وسلم عقلي قال لك السيبيه يحسب أكثرهم أنهم على شيء وليسوا على شيء انت ضبنا وحي مرضى يعني إنا وحيستان وإحنا ما هيستان بنبي صلى الله عليه وسلم ميدور بوا إسلك جرليه وإسلك سحسين وحي مرضى يعني إنه يسقوا طريقي هيا وإحنا ما هيستان بنو كله والنبي صلى الله عليه وسلم يا محل إسقلا هنا يا محل إسقوا هيستا لا شيء يا لا شيء ما النتيجة النتيجة الآن بربر ولي ويعي بعد ذوات لذوات تاجين نقول بنا سجى إسكر كرلي ومني إذا قرت اللوج لي ولا يجكر دريعة أنا اللي ما جيني يا وأنا وحسك عليه ورم حد يسك عليه أنا كفتي كيك لكوفيي ليس لكوفيي طلك هاجي بربريسي بلا يوقع عن قشي ما حد يسك عليه عقل ما تشرمك دادوا وين أو شيركو ذو بنتو لقيه أديابة يسوء محوقة هاي وضا دقه أقوانيه هو يلقليه هاي وبرفصار لليه هاي مقعي العلص وطاقه هذا لمع ذلك مركز ميزانتو آد سليه دهي ورمالا هدد كاني مابا مير قماني واهورا مسكح دو دي عقل قو دي مير كو دي تغي نبي محمد باكسي ورمي صلوات ربي وسلام عليه ما هو ورودات ما ورودات سي شيغي كرنا ما باهب مركو نبي محمد صلى الله ورمي صلى الله عليه وسلم كن يافر بقول او سنه كهر اي النبي وركا كسي ورمي صلوات ربي وسلام عليه ما انت وتنا لا نول هي واه تن ان قيبه هدي قيبه كميد لا نول هي واه سداس دراديد waxay u baahan tahay marxala xadiidka ahmed ibn majah soo saaray waxay u baahan tahay maraaxisha sidana kala fiitan ku taagan yihiin in aqliga la rajaxo aqliga loo noqdo miisaanka loo noqdo deganaashaha loo noqdo wax la miisaamo fudaydka laga tago kelimaadkan aan qiimaha lahayn iyo muwaqiftan aan miisaaneyn lagu dhaqaaqayo oo waxa fiitanka keenaya waa waxa laga bixi karaa taas marka kamid fitan ka qaybahoodu waxay ku yimaadaan qayb ka ah inay ummadu adduunyadeeda ka doorbido aakhiradeeda diinta iyo dunyada marka la fiiriyo adduunyadu wax qiimo ah kuma fadhido laakiin shayga laf dhabarta ah ee qiimaha noloshu waa diinta dadku inay diinta gacan bidixeyaan adduunyana ka doorbidaan diintoodii uga tagaan adduunyada daraadeed أخرضوا دي أن عن الدنيا درادة كرسي درادة يا حول درادة مجع درادة إنه روح الدين دي سوقتهم نبي قال صلوات ربي وسلام عليه وينوصي شيطانا حديث كيس أبو هريرة صلى الله عليه وسلم أحمد يا مسلم يوم أيا ورينا يا أبو هريرة أنا لقى ورينا نبي قال صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم أعماش ونواناكسن أودك دجا أو واحد كله دك تان أو كله هرمرتان فيتنوين لعذانا سيدا هبين كمقدقي سو كله مدوقي سو كله هبين كمقدقي سو حكوب الله وضع سخ خفيفة مركب قرحد العضو هبين كمقدقي سو سقف فضود مساقلة كدي ابن مركب مر مركب ضم بيسواسيع وصل هذا
fitan sidaas oo kale ah ayuu nebigu ka digay sallallahu alayhi wasallam. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, waagu ruuxa wuxuu u baryayaa asagoo muslim ah, galabtii hadduu gaadhanaga waa gaal oo diintii waa ka baxay. Wa yumsi mu'minan wa yusbixu kafiran, galabtii habeenkii baa u soo gelaya asagoo mu'mina, waagu hadduu baryayna waaba gaaloobe, diintii waa ka tagay. Sababtu maxay tahay? Yabiicu diinahu bicarad min addunya qaliil buu nebigu sallallahu alayhi wasallam, diintiisiba wuxuu ku iibsaday dheef yar oo adduunyuhu ku iibsaday buu nebigu sallallahu alayhi wasallam. Waxaan qiimaba lahayn ya war qabrigaaga maxaad ku gadatay oo ilaahay la kulankiisa maxaad dhaafsatay oo jannadaadii maxaad ku gadatay oo cadaab war diintaadii akhlaaqdaadii aakharadaadii maxaad dhaafsatay? Wax yaro diinu dhaafsanaya isgedgedoonka, isbedbedelka, mawaaqifta maalinba meel, wejiyada faraha badan, midabada faraha badan, gelinba waa meel, habeenkii meel buu joogaa, galabtiina meel buu joogaa. Subaxdii muslimiintu la shaacabaa, galabtiina munaafiqiintii gaaladu la shaacabaa. Ya markuu diin ka hadlayo waa sheekh khatar ah, marka keenayana ummadda ka fogeeyo. Nabigu wuxuu sheegay sallallahu alayhi wasallam, takunu ducaatuna calaa abwaabi jahannam, waxaa iimaan doona dad jahannamo irideeda taagan oo dadka ugu yeedhaya. Jahannamay irideeda taagan yihiin dadkiibay kus ugu yeedheen, soo leexda kaalaya jahannamo gala. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ciddii yeelo warkoodana jahannamay ku tuuri buu rasuulku sallallahu alayhi wasallam. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, hum qawmun min jildatina, waa dad midabkeenna oo kale leh. Wayatakallamuuna bialsinatina, luuqaddeennay ku hadlaan. Ya maxaan sameeyaa rasuulka ilaahay? Kuwaasi markay yimaadaan nebigu wuxuu yihi, falzam jamiica jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta wada jirkooda iyo madaxdooda laazim. Fain lam takun lahum jamaaca walaa imaam, muslimiintu markaa haddaynan madaxna lahayn wada jirna jirin, mana wada jiraan, mana wada socdaan, madaxna ma jirto, waa la burburay, maxaan sameeyaa rasuulka ilaahay? Nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, factazil tilka alfiraqa, kooxaha islaynaya, iska soo horjeeda, ishaysta, adduunka isku haysta, milkiga isku haysta, kuraasta isku haysta, qabyaalada isku haysta, waxaa islaynaya isaga fogo buu nabi sallallahu alayhi wasallam, kulligood isaga dhacda. Walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik, xataa hadday wax kale ka fursan weydo, geed salkii adoo qaniinsan oo ku mitirsan xataa geyrudu ha kuu timaado. Laakiin balaayadan hardamaysa ee waxay ku dagaalamaysa aan la garanaynin ee fitanka ku dhex jirta isaga dhexbax buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadiise. Laakiin ay muslimiin wada jiro toosan ay jiraan oo hagaagsan oo madax laho waa ku kaa iyagaa laazimo halkaa ku badbaado rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka inta badan maadaama milkiga iyo kuraastiya jagooyinka ay asbaabta keenta fitnada ka mid tahay, diinteennu waxyaalaha qabtay ka mid tahay in aan nidaamka la burburinin, inaan nidaamka lagu kicin. Madaxda xun, madaxda xun ee ahlu fujuurka ah ee lafahooda u daran, ummaddana u daran, kuwa noocaas oo kaleeta in lagu kaco, la burburiyo, oo nidaamkii iyo sistamkii la burburiyo, diinteennu waa diiday. Sababtay u diidayna waxa weeye, dhibka ka dhalanayaa ka badan. Nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, ninka madaxda xataa hadduu ku garaaco, xataa hoolahaaga hadduu qaato, xataa hadduu ku dulmiyo, sabir buu nabigu sallallahu alayhi wasallam, ha ku kicin, ha mucaaradin. Sababtu maxay tahay? Haddii la mucaarado hadda maxaa imaanaya? Nin keliya adiga meeshii maada ka qaadinay sistamkii oo dhan baa dumisay. Sistamkii hadduu dumana dalkii khayraadka badnaa ee barwaaqada ahaa ee lagu nasnaa ee lagu asturnaa laga wada carar. Leanna wax weeye, nidaamku xataa hadduu nidaam faajira yahay, masaalix badan baa jiritaankiisa ku salaysan. Dad buu kala hayaa, waxbuu kala celinayaa, jiritaankiisaasa masaalix badan ku salaysan tahay. Waa midda ilduufka inugu dhacay wey inaga, ilduufka inugu dhacay weeyaano qabaa-ishan iyo jabaadahan iyo balaayahan kacay ee nidaamka burburiyey khayr mayna keenin. Ayagii burburiyeyna mayna yacni wax wey lafahooda khayr umayna keenin, ummaddii iyo dalkiina khayr mayna keenin. Wakadalika maanta waxa caalamul islaam in badan oo ka mida ka socday, maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay shar oo dhan baa laga dheefay, shar oo dhan ayaa laga dheefay.
ayaa laga faa'iiday hadduu faa'iiday. Sidaas daraaddeed ayay shareecadeennu meel fog wax ka fiirisaa, meel dhow ma ah. dulmigan iyo waxaan jiray iyo xaqdaradan iyo cadaalad xumadan iyo eexashadan iyo waxaana fiirin, laakiin tilaabadan aad qaadaysa waxa ka dhalay derbiga gadaashiisa fiiri, maxaa ka imaan karaya? dhibka yar ku sabir, ku weynna ku baaji. mid weynoo ka daran baaji, kana ku sabir. shareecadu saasay leedahay. waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah haddii fitanku kacaan oo dhibaato dhacdo, tan hadda jirto oo kale, maanta jirto oo kale, adaada waxba ka qaban karin, waxba ma bedeli kartid, waxba ma khafiifin kartid, ya lafahaaga la badbaad, arrimahaaga khaaska ah ku mashquul. haddii maanta dadkan muslimka ah ama soomaalida badhe maanta nin walba danihiisa uu u faaruqi lahaa, arrimahan caamka iyo balaayadan iyo waxana inta badan laga jeesan lahaa, waxba xallismi lahaa. laakiin waxay noqotay aafa, noqotay keenna yar iyo keenna weyn, iyo caamadeenna iyo culimadeenna iyo raggeenna iyo dumarkeenna iyo caruurteenna iyo keenna da'da kulli, waxaan rabnaa inaan dowr iyo kaalin iyo maskax iyo taxliil iyo tala ku yeelano hawsha caamka sooma kull khaasan social media markuu soo baxayna warkiisa iska bada. sidaasi ma waxbaa ku hagaaga marka? waxunbaa sii qasma, waxunbaa sii kharima. dhegaysa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuhuuduhum, haddaad aragto dadkii oo ballankoodii qasmay oon cahd iyo ballan lahayn, wakhafat amaanaatuhum, ammaanadoodiina khafiiftay, dadku ammaanaba male, wa kaanuu haakadaa, wa shabaka bayna anaamilihi, dadkuna sidaa noqdaan oo qoorta isla galaan, he falzam baytak wamlik calayka lisaanak, gurigaaga laazim, gurigaaga joog, carabkaagana cesho, carabkaaga cesho, wakhud maa tacrif wadac maa tunkir, mabaadiida cadcad ee diinta qaso, wixii aad inkirtoodan fahmi weydood garan weydan iska daa, ka fogow. wacalayka bikhaasati amri nafsika, naftaada arrinkeeda gooni ahaantiisa khaas ahaan kaa laazim, dantaada khaaska. maxaa kuu dan ah? war reerkaagii baa kaa dayaca, caruurtaadii baa kaa dayaca, adigaa aqoon daro jaahila lafahaaga u baahan, adeer caruurtaada iyo reerkaagii iyo xoolahaagii iyo danahaaga qabso, waxaan waxba kama qaban karti. haddaad wax ka qaban karto, ha haddaad wax khafiifin karto, maslaxo keeni karto, dhibkan kadaata wax dhimi karto, ahlan wa sahlan. haddii kale soomaa lafahaaga un la badbaad. culayska yaree, culayska yaree buu nabigu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wadacanka amra alcaam. haddaan soo dhadhaweyno, soo gabagabayno, laba qodob baan ku dhadhow gabinaynaa ama saddex gaagaaban. qodobka koowaad kale waxa waaye, inta badan markay fitanku dhacaan waxaa bata wax leh anaaniyada iyo xasadka, nin walba inuu isagu wax isbido, dadka kale xasto, uu yidhaahdo wax walba aniga, wax walba reerkanaga, wax walba deegaankanaga, wax walba kooxdanada, wax walba daa'ifadayda iyo xisbigayga, wax walba wax walba, oo kuwii kalena maya. waana aafadu meesha ka bilaabato, waay waxba laysuma ogola. haddaad xal rabto marka, haddaad xal rabto, dhegaysa nabiga sal alay slam, wuxuu leeyahy ummaddayda fitan baa ku dhici doona, fitankaasoo midba midda ka dambaysa kasii culus tahay. mu'minku markuu fitnada ugu horreysa ay dhacdo wuxuu leeyahay haadihi, tana ay halaagi doonto, tiibaa tegi, tu kalaa ka dambaynaysa markaas wuxuu leeyahy haadihi haadihi alilahi tan way middii ana ka fakan doonin. fitanka saa u culus markay dhaca nabigu wuxuu uhi sal alay slam, faman axaba an yuzaxasa can annaari wayudkhala aljanna, ruuxii jecel inuu naarka laga badbaadiyo jannana la geliyo, xaaladaa fitnadu taagan tahay, hee falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan allah iyo maalinta aakhiro, mabdaa isagoo ku dhegan geeridu ha u timaado. waa qodob. walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in isaga loola yimaado. waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan, dadka adigoo kale iska soo qaad. waxaad reerkaaga la jeceshahay reerkana la jeclow, waxaad degmadaada la jeceshahay degmadana la jeclow,
waxaad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow, saasaad fitnada kaga baxaysaa. Laakiin hadday noqoto maya annaga ahaan jirnay iyo annagaa ah iyo annagaa mudan iyo annagaa xaq leh iyo kuwan wax kuma leh iyo kan ananiya aniga ma ah anigada waxaad ku dardaa isaga ku dar, iyadana ku dar, iyagana ku dar. Ya war dadka wadaaj, tanaasul, wax ogolow, wax sii. Laakiin hadday aniga noqoto isaguna waa aniga, anigii aniga iska hortimida maxay kala qaadaya? Ya anigii aniga waxaan kala qaadi maayaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, dadka waxaad kula dhaqantaa waxaad jeceshahay in lagula dhaqmo. Hada huwa almakhraj min alfitan. Fitanka marka la doonayo laga babdaado, saasaa lagaga baxaa in ummaddu isu tanaasusho. Ya oo iska dhaaf wax kaleeda xuquuqdaada qaar ka mid aad ka tagto si ummaddu isugu timaado, qulubtu isugu fayoobaato, laysugu soo dhowaado. Inaad ogolaato xataa dulmi lagugu hayo inaad u dulqaadato calashaani masaalix ka waaweyn baad ilaalinaysaa. Haddii taa la waayo soomaa way ka fogtaa markaa xal, waana dhibka maanta ina haysta. Wa qodobka xiga nabigeenu tilmaamay sal alay wasalam wax weeyaan oo mudan isagana inaynu tilmaanno, xaaladaha fitnadu dhacdo waa in lagu dadaalo shay kasta oo ummadda isu soo jiiday, shay kasta oo ummadda kala fogeynayna waa in laga fogaado. Ta'liiful quluub, in ummadda laysu keeno, laysu soo dhaweeyo. Maxaa yeelay ummadda nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam kala fogeynteedii, jajabinteedii, khilaaf abuurkeedu waa arrin sahlan maaha. Waa ka nebigu sallallahu calayhi wasallam, satakunu bacdi hanaatun wa hanaatun faman araada an yufariqa amra almuslimiina wahum jamiic fadribuhu bisayfika ila almawt. masaa'ib aafooyin balaaya dhici doonto. Ya ee ruuxii ummadda nebi maxamed kala jabinaya iyadoo wada socoto wada jirta, midka isaga intaad soo qabataan qoorta u caseeya seef kaga jarabu nebi sal alay dile. Ninkuu dooni ha noqdo ilaahu muu sheekh caalim ha noqdo, taqi zaahida muu noqdo, kii ummaddaba ku dhex jiray muu noqdo. Marba hadduu ummadda kala jabinaya kaa'inan man kaana, qoorta u caseeya dile buu nebi sal alay. Sababtu maxay tahay? Dhibku la imaanayaa ka weyn. Ummadda marka in laysu soo jiido, aafaadku markay dhacaan la mideeyo, laysu keeno, laysu tanaasuliyo, sulxigii iyo maslaxada laga shaqeeyo ayaa ka mid a asbaabta dhibka lagaga baxo. Fataquullaha wa aslixuu daata baynakum, waxaa ku gabagabaynayaa in xilligaas fitnadu ay dhacdo cibaadada la badiyo. Nabigeenu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilayya. Fitanku markay dhacaan oo ummaddu isku qasanto, ya cibaadada la cibaadaystaay waxay la mid tahay la ajir tahay sidii anigoo la isoo hijrooday oo kale. Maanta waxaan ugu jeclaan lahayn inaan nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam magaalada madiina kula kulanno, saxaabadiisi ka mid noqono, soo ma ajirka nebigu uu ku sheegay xilliga fitanku dhacaan in la cibaadaysto, ruux aniga xaggayga usoo hijrooday buu la mid yahay nebi sallallahu calayhi. Sababtu maxay tahay? Xilliga fitanku ay dhacaan ummadda cibaadaday ka mashquushaa. Ya inta cibaadaynaysanaysaa yar waad garan kartaan. Hadda masaajidkaasi hadda haddayna muxaadara jir ama muxaadara iyadoo jirtaba, iyadoo duruus ka socoto oo kheyr ka socoto ama salaadii, ayaa waxaad arkaysaa bananadaasa la taagtaagayn, waxbaa la taxliilinaya. War maanta maxaa soo yeedhay b b c maxay sheegtay? Ya habar qaawan baa social media ka hadasha oo xishoodku ka tegay, mid isaga dhanba wareersan oo waalan. Muxuu sheegay? War muxuu sheegay? Dadkii la qur-aan saari lahaa oo in la qur-aan saaraba u baahnaa baa la dhegaysanaya. Ya qur-aan saar bay u baahan, iyaga waa dad waalan, big one, waa habar, waa oday, waa dad, waa shay. War muxuu sheegay baa lagu leeyahay? Meeshii la cibaadaysan lahaa oo qur-aan la akhrisan lahaa oo darsi la dhegaysan lahaa oo salaad la tukan lahaa ayaa waxaa lagu mashquulay wax kale. Xilliga ummaddu ay ka mashquusha marka ninkii cibaadada isagu u go-o cibaadada ku mashquulaayay, nebigu wuxuu ku tilmaamay ka hijratin ilaya, nin aniga isoo hijrooday oo kale. Sawaab weyn soo maa, leanna waa la dayacay cibaadaadka iyo daacaadka. Xilliga la dayaco ruuxa ku mashquulana dadka la mid maa. Waxaan ku gabagabaynayaa waa asbaabtaasi aan ugu dambaysiinaya in aan ilaahay barino. Nabigeennu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, istaciiduu billaah, tacawaduu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan.
markaasay saxaabadu waxay yidhi nacuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wa batan, ilaahay ka magangala fitnooyinka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda. ilaahay tabaaraka watacaala fitanka hainaga badbaadiyo. aada laysaga jiro shacaaraadka yaan lagu kadsoomin oo marar badan waxaa dhacaysa in magacyo been ah iyo taytalo been ah lagu soo xidho lagu lugooyo. xilligaasi nebigu wuxuu sheegay sal alay wasalam, sannadaa imaan doona dadka siri doona, aada u siri doona, sirtu badanayso. sannadahaasi ninka beenaalahabaaba yaa la rumaysanaya warkiisa, kii runlaha ahaana waa la beensanaya, kii runta sheegahay annaga dhaaf baa la beenaalayo, kii beenlowga ahaana waa xariif la dhegaysanayo warkiisa la rumaysanayo. wuxuu nebigu sal alay wasalam, kii khaa'inka ahaa baa la aaminaya, kii amiinka ahay aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumaya. xaaladda iyadaa sannadahaasaa imaan doona marka shacaaraad been ah waa tii laynagu khalday. shalay markii qabaa'isha la kicinahay oo dowladda la burburinayana shacaaraad been ah laysu sheegay, maantana shacaaraad been ah laysu sheegay, yaa calamo been ah baa laysu lulayaa. calamada beenta ayaa lagu lumay. munaafiqiin baa nebi maxamed oo jooga sal alay wasalam oo waxyigu degayo ayay magaalada madiino wax magac masjid lebay ka sameeyeen, xarun ciidan iyo cadow ilaahay ay u sameeyeen oo nebiga lagula dagaalami rabo baa waxay ku magacaabeen masjidan. waxyigii baa degayogow dowladdii nebigaa dhisan, nebi maxamed baa jooga sal alay wasalam, waa magaaladii caasimadii madiino wey, madiino dhexdeeda waxay ka dhiseen xarun ay ugu talagaleen ciidan iyo balaayo nebiga la dagaalamaysa inay saldhig uga dhigaan, markaasaa waxay ku magacaabeen masjidan. ya soo qur-aanku inooma sheegin, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasuulahu min qabl. markay masjid ku magacaabeen haddana maxay dhaheen, walaa yaxlifunna in aradna ila alxusna, wanaagu maan u jeednaa. ilaahay wuxuu markhaati kaya inay beenaalayaal yihiin. haddii nebi maxamed iyo saxaabadiisi laysku dayay in masjid lagu siro, adimis imisa magac baa lagugu siri karaa, imisa shati baa lagu soo gashan karaa? ya yaan laysu siri. qabiil waxba ku tari maayo, qabyaaladana waxayna tari weyd, ya degmana waxayna tari weyd, baaba'na ku rogmanna, midhaheedii iyo khadhaadh baan guranaynaa meel walba. ya taytalo diineed oo iyaga laftooda feeg oo faalsa waxba ka jira. ya oo kuwii khawaarijta iyo balaayadu la bixi jireen iyo jahmiyadii iyo balaayadu la bixi jireen, war yaan lagu qaldina kaadso tartiibso. ya aada iyo aada uga fiirso waa danteen si guud iyo si gaara. ilaahay towfiiqda hayna waa bixi, dariiqana allah inagu sugo, iimaankana allah inagu dilo, fitankana allah inaga ilaaliyo, ilaahay hainaga nabadgeliyo, ilaahay tabaaraka watacaala khaatimo wanaagsan inagu dilo, muslimiintana quluubtooda allah isu soo jeediyo, ilaahay muslimiinta quluubtooda ha mideeyo, fitanka allaha ka saaro, dagaaladan iyo burburkan allaha ka saaro, cadowgooda allah ka qabto. ilaahay labada daaroodda tabaaraka watacaala haynagu liibaano, dunuubteenna allaha dhaafo, soomaali quluubteeda allah isu soo jeediyo, ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, ilaahay ha mideeyo, ilaahay tabaaraka watacaala wixii dhahay ha u dhaafo, allah tabaaraka watacaala midnimadeeda ha u soo celiyo, diinteeda iyo aakhiradeeda ilaahay tabaaraka watacaala ha u islaaxiyo. هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. waxaa la dhahaa calmaaniyada ama calmaaniyiinta ama caqlaaniyiinta oo maalmaha dhalinyara soomaalidu aada ay beynta internetka ama social media ay ku hadalayaan oo uga shakiyaan oo qaarkood laga amaanayaan, maxaad ka kala garsiin kartaa? horta waxay u baahan tahay caqlaaniya iyo calmaaniya qeexid bay u baahan yihiin. qeexidooda baaba waqti qaadanaysa in la fahmo horta maxay yihiin, kadibna axkaamtooda iyo maxay yihiin, maxay dhib leeyihin, maxay dheef leeyihiin, diinta miisaankeeda marka la fiiriyo baa waqti u baahan
marka waxaan isleeyahay waxuu ku fiicnaan lahayd horena waa uga hadalay xadarad madax bannaan in lagaga hadlo tan soo gaabiyo calmaaniyadu waa madhabkan la yidhaahdo muxuu ahaayey diimaha samaawiga ilaahay soo dejiyey inkiro wey maaduu rumaysan yahay itaab muxuu ahaa itus itaabsi nolosha diin waxa la yidhaahdo nolosha shaqo kuma leh diin waa ruuxa iyo rabbigii calaaqa ka dhaxaysa laakiin nolosha ma faragelin karto diintu diintu dhaqaalaha ma faragelin karto dowladdana ma faragelin karto siyaasaddana kama hadli karto dastuurkii iyo garsoorkana kama hadli karto diinta masaajka la tag ya wadaadow diinta masaajka la tag oo siyaasaddii iyo aayadihii siyaasadda ka hadlayna adeer siyaasadda iyo diinta kala daa garsoorkii iyo wixii axkaam ku soo aroortayna adeer rag baa iska leh taada masaajka la tag diinta in nolosha laga fogeeyo in yarna loo soo reebo dadka qaba baa waxa la yidhaahdaa calmaaniya la yidhaahda waana fikir asalkiisu ka soo jeedo reer galbeedka ka bilowday siraacii iyo looltankii dhex maray xilligii ay yurubiyaanka iyo reer galbeedku ay ilbaxayeen xilliga warshadaha la yidhaahdo ama kacaankii warshadaha marka la yidhaahdo kaniisadda iyo waxaa islaayey raggii ka soo horjeeday oo calmaaniyiinta magacaas la yidhaahdo wadaadadii kaniisadda oo haystay yurub baa laga adkaaday markii laga adkaadayna wadaadkii iyo kaniisaddiisii waxaa la yidhi adiga gurigaa ku ekow ama nolosha inteeda kale nadaam baa loo dejisanayaa rag baana maamulanaya kaniisaddii markii halkaa lagu xidhay iyo afkaarteedii ayay markaasi innaga ina qabsadeen reer galbeedku wiilasheenniiyo gabdhaheenniibay qaar kaxeeyeen jaamacadahooday ka soo saareen fikirkiibay soo cabsiiyeen waxay yidhaahdeen annaga haddaan nahay reer yurub waxaan hor marnay markaan diinta iyo dowladda kala saarnay idinkana inaad hor martaan waxay ku xidhan tahay inaad diinta iyo dowladda kala saartaan raggii iyo gabdhihii waxaa la soo baray baa inoola soo noqday waana kuwa maanta caalamulislaami ka taliya saas daraaddeed baa shareecadii iyo diintii laga riixay nolosha in yaroo masaajidkii iyo goobaha cibaadada loo soo reebay axkaamteedii kale oo dhanna nolosha waa laga fogeeyey fikirkaa dadka qabaa calmaaniyiin la yidhaahdaa waana xukumkoodu dad muslima laguma tiriyo maxaa yeelay axkaamta intaa leeg inaad diidda iskabadaaya hal xukum oo diinta ilaahay ka mid a haddaad diido gaalnimadaada waa la isku waafaqsan yahay shaki ma leh waa calmaaniyiinta ama caqlaaniyiinta waxaa la yidhaahdaa waa dadka caqligooda iyo waxa ay la tahay ka hormariya qur-aanka iyo sunnada aayad baad u keenaysaa wuxuu leeyahay caqligu ma qabo xadiis nebi baad u keenaysaa wuxuu leeyahay caqligaa diiday ya war muslimiintu sidanay soo ahaan jireen oo taariikh dheer waayeen oo way isku waafaqsanaayeen caqliga maanta joogaa diiday wax walba caqligaa marka muqadas ah caqligaa nusuusta ka horreeya hadda mayna soo bixin laakiin taariikh horay soo baxeen nimanka la yidhahdo muctazilada caqlaaniya halkaasay ka tageen caqlaaniyada maanta joogtana qashinkii muctazilada unbay urursadaan shubahaadkii muctazilada unbay urursadaan saas daraaddeed caqligu ma gafo laakiin diintu way gaftaa halkaasay salka ku hayaan iyagana waad garan kartaano hal jawaab baa ku filan ma caqligaaga mise kayga mise ka axmed keen ku soconnaa saddexdeenna caqligeennu ma isku mid ba ma isku aragti baynu ka nahay waxyaalaha ya isku aragti kama dhihi dayib ma kaagaan ku soconnaa mise ka axmed mise kayga yaa ka jawaabi kara jawaab uma hayaa saas daraaddeed caqliga dowrkiisi iyo kaalintiisu waxa weeye caqligu waa inuu fahmo wixii ilaahay soo dejiyey waana inuu ku dhaqmo wixii alla amray caqliga dowrkiisi iyo kaalintiisu waa intaa caqliga barofesoorka caafimaadka
iyo professorka siyaasadda dibiga caabudsiiyey dibi arsoma jira ummadan oo malaayiin ah oo wada aqoonyahano bilyanis ah baa waxay caabudaan dibi caabudaan sac bay caabudaan caqligaad noo sheegaysaa soo kaa ma ya geed ay qoreen iyo dhagaxa iyagu taageen bay dul taagan yihiin usuujisay xafiisada dhiganaya caqliga aadamaha jiirka caabudsiiyey jiir kuwa jiir caabuday maarta caqliga aadamaha jiirka caabudsiiyey buu intuu kusoo hor istaagu ku leeyahay caqliga ayu caqlin hada saas daraaddeed niman soo baxay oo waayahan dambe dhallinyarada lugooya ya oo magacyo kale gidisan la baxay maandoon maandoon iyo war maxaad doonaysaa maankaad doonaysaan xaggee jira sosaal weydiin lama war maanku xaggee jira maandoon waxaad u sheegtaan maandeeq baa jira maandeequ xaggee yaalla maandeequ waa kitaabka ilaahiy iyo sunnada nebiga sal alay slam hadduu marka maanku idinka wareeray wixii idin deeqi lah halkan u yaalla maankaad raadinaysaan waa kan haddii kale sooma ah idinkoo wareersan baad le'anaysaan oo saasaad ku dhimanaysaan oo waa laydinka horreeyey asqoraad baa wareeray oo aflaatuun baa wareeray oo falaasifadii baa wareertay oo aakhira cumrigoodii kuwii ugu dambeeyey maalintii ugu dambeysay ilaahay baan u toobad keennay wareernay diintii habrahan ku dhimanayna ya man jaraba mila tajribati carafa mila macrifatii cuquud min asiniina markuu falsafada ku jiroo wareeray oo heer meeshii ugu dambaysay ka gaadhay oo uu natiijo ka gaadhi kari waaye ayuu maalinkii ugu dambaysay wuxuu soo istaagay meeshaan gaadhay iyo saan u tijaabiyeen u mooliyey ninka tijaabiyey waxaan gartay buu garan doonaa habraha diintoodaan ku dhimanaya habartu ilaahay bay taqaanaa soo ma falsafad ma taqaan soo saas ma ilaahay bay rumaysanta aakhira waa rumaysanta waana cibaadaysataa sidaas daraaddeed adeer caqligan aad dadka u sheegaysaan oo leedihiin caqli baa jira fikira sax bini aadamku ha fikiro qur-aanka inoogu yeedhay inaynu fikirno laakiin caqligeenna iyo fikirkeennu xuduud buu leeyahay uusan dhaafi karayn xuduuddiisa haddaad dhaafisana adiguna wareertay intii ku raacdayna waad wareerisay kuwaan caqlaaniyiin baa la yidhahdaa waa dadaan diin lahayn bay u badan yihiin oo caqliga ku gabanaya inta badanna aan diin lahayn firaqaasi horey baynu qaar badan uga hadallay muxaadar dheer baan ka jeedinay waqtigan hadda la joogana runtii dhallinyaro fara badan baa ku fidnaysan oo u badan dadkan inta badan aqoonta maadigaa barbartay laakiin aan diinta aqoon badan u lahayn marka aad iyo aad hal eego looga taxadaro mas qalbigaagana aad buu khafiif u yahay waxaad ogaataa salafku ridwaanullahi calayhim iyo ummadda culimmadoodu waxay ka carari jireen dadka fitanka xambaarsan leanno haddaad ismahad soo tidhahda anigu waa caqli badno aqoon baan leeyahay layma duufsan karo hal shubha oo soo duushay baa noloshaadoo dhan wareejin karta soo ma nabigeennu sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray ducadiisa ugu badnaan jirtay allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika markaasay caaisha waxay tihi rasuulka ilaahay ducadan umbaad badisaaye allaha quluubta rogrogow qalbigayga diintaada ku sug rasuulka ilahay ducadan umbaad badisaaye markaasaa nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam caaishoy quluubta addoommadu waxay u dhexeeyaan laba farood oo ilaahay farihiisa ka mida siduu doonu u rogrogaa ya kuwan hadda aad ka warramaysaan rag culimo oo diinta jeedin jiray oo akhrin jiro faseexa badnaa oo maraabirta taagnaan jiray baa ka mida oo maanta diintiiyo usuushay inkiraahay qalbigaagu yuusan rogmine shubahaadka ha u bambixin meelahay ku jiraan ha raadinin ya dadkeeda ha la fadhiisani salaamada wax loo dhiga mehe nabadgelyadaadood qabtaay nabadgelyadaadood ku ekow haddaadan aqoonti lahaydan shubahaadkan aadan u babax dhigi karayn isaga fog wallahu aclam